كلنتي وعنا ونقصن داو ضيال كسر دوادا برامج كذا بكهاد القيبتن وحي نكو ايقنا الصوماليا سيدا دوكتي هنبا هورينا آندين لسو عسيني ورقا جاقايا برامج جدا ندنا آندين كسر تبيني وحا صوماليا كجرة خلاف ودحي حفيز كرئيس الوزارها إيا مدكا مدحوينها محمد عبدالله فرماجو كانسو كسر بسن حبسن يسعود كا دور شوين كا يوليبا ايدين dawladdu ay u jeedisay raisul wasaare roble waxaan ogeyn habeen hore saddexda madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo in uu soo saaray qoraal uu raisul wasaaraha ku sheegay in uu ku fashilmay doorashada iyo waliba hoggaankeeda oo isaga loo dhiibay waxa arintaas ka jawaabay raisul wasaare roble oo isaguna soo saaray qoraal dheer oo uu uga jawaabayo eedeymaha uga yimaaday dhanka xafiiska madaxweynaha خلاف كاسيا يا عرك إسكوشريري حالي مركلة مدحوينا محمد عبد الله فرماجة وحا وصاصري غرال أو رئيس الوزراء أو آذان أيو إن أو كوكعي مصغ ماسغ يا وليبا كتكريف الهن تدا نقود سيدلا مركا أنا أوصل نقنكرين رئيس الوزراء دلكا وحا أرنتن كدلتي خلاف كي أو سيحو غيستي يا وليبا xaaladda oo sii adkaatay wararkii ugu dambeeyay xafiiska raisul wasaaraha ayaa saaka la hordhigay ciidamo fara badan si uusan raisul wasaaruhu u shaqo tagin wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo waliba nuxurka warqadii xalay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xafiiskiisa ka soo baxday ayaan eegi doonaa falcelinta ka timaada ayaan eegi doonaa qaabka uu wuxuu socday ayaan eegi doonaa raisul wasaar roble oo ka jawaabay qoraalkii madaxweynaha ee xalay ayaan eegi doonaa dhinacayga bidixaha fadhiga gurada fl isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee dagaalka siyaasadeed ee Soomaaliya ka socda iyada oo aan ognahay in lagu jiro xilli doorasho gulad soo dhow aad baan mahadsantahay saaxiibka halka caase daawadayaasheena oo salaam iyo assalaamu alaykum wa raxmatu wa barakaatuh intaas kadib horraacdii baad ku soo wada dulmartay oo dadku waa iska wada xog ogaal waxaanu eegi doonaa bal saacadihii ugu dambeeyay ee update-ku meesha ay marayaan xalay wakiil madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii hore madaxweynaha madaxweynadkiisa uu dhamaaday uu soo saaray wareegto oo shaqadii kaga joojinayo raisul wasaare maxamed xuseen roble isagoo ku eedeeyey in uu hanti ku tagrifalay iyo musuqmaasuq uu sameeyey warqadda intii ka horreysay raisul wasaaraha waxyaabo kale lagu eedeynayay oo ah in doorashadii uu sidii loogu talagalay uusan u wadin wax la wadaba marmarsiiyo wuxuu ahaa uu nin xilka sidii lagaga qaadi karo iyo waddadii lagaga qaadi karo loo maro xalay warqaddaasi ka soo baxday madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ee uu shaqo joojinta kaga ku sameeyey raisul wasaare roble saameyn bay saaka ka yeelatay magaalada muqdisho saaka markii waagu uu baryey ciidamo fara badan ayaa la arkay oo madaxtooyada villa soomaaliya iyo xafiiskii raisul wasaarahaba lagu daadiyey oo u diidayey wasiiradii xukuumaddu inay gudaha u galaan xafiiska raisul wasaaraha ciidamadaas waxaa la sheegay inay ka amar qaataan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa kale oo jirta in saaka lagu soo waabaristay oo lagu soo toosay iyada oo ciid fara badan iyo difaacyo sayidka iyo hareeraheeda iyo dhammaanba madaxtooyada agaarkeeda ciid iyo dhufaysyo laga samaystay oo ciid laga buuray oo iska rogooyin ciida xalay lagu daadiyey oo dhufaysyo adag meeshaasi laga qotay warqadii xalay soo baxday waxaa daba socday oo la socday diyaargarow ciidan iyo dagaal waana la filan karayba waa bartii ugu dambeysay dhicdaa la dhaal karo kale waxaa weeye in guradda la isgeliyo waxba kama dhiima tigreeg iyo etoobiya sokomeyna warrami jirin inaynu muqdisho dhexdeeda ka waranno waa suuragal si kastaba ha noqoto sidaasuu madaxweynuhu isaga dhanka xafiiskiisa yaa ka timid waxaa la arkayey wasiiro ka tirsan xukuumadda oo baabuurtoodii waddada horta madaxtooyada iridda laga galo lagu hortaagan yahay oo loo diidan yahay inay galaan taasoo micnaheeda loo fasirtay amarkii xalay ka soo baxay madaxweyne ee ahaa in raisul wasaarihii xilkii laga qaaday in uu sidaasi ku dhaqangalayo oo wasiiradu aysan hadda wasiiraba ahayn oo dad rayada yihiin marka askar baa wadooyinkii lagu gooyay baabuurteedu waa loo diiday inay galaan sheekada markay halkaa marayso cerka isku shareerta
waxa xigay saddexda taliya ciidan ee xijaar iyo ninkii ahaa een odowaa iyo sidoo kale qarole yaa waxa la arkay iyagoo madaxtooyada si galaya saddexdana saddexdan sargaal ciidamadaas kala hoggaaminayna waxay aad isugu dhow yihiin madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo sida dhabta aan waxa la yidhaahdaa farmaajo waxa uu isku halaynayo ee u taageerada ka haysto meel ay kaga haraanba waa ciidanka ee dawladda federaalka marka saddexdan taliyo oo gudaha u sii galay madaxtooyada waa la arkay waa la soo sawiray ma aysan warbaahinta la hadlin sababta dhabta ay u galayaan iyo cid ay la kulmayaan wax badan lagama oga laakiin waxaa lagu tirinayaa inay dhanka farmaajo ay taageersan yihiin marka intaasi laga yimaado daqiiqado yar kadib waxaa goobtii soo gaaray ciidamada ilaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ciidan la socda oo amisoma waxaa la sheegay inay gudaha u galeen xafiiska madaxtooyada inay gudaha u galeen ciidanka amisom iyo ciidanka ilaalada ra-iisul wasaaruhu ayna ka kaxeeyeen ciidanka xafiiska ra-iisul wasaaraha ku sugnaa haddana ra-iisul wasaaruhu uu goobtaasi uu ku sugan yahay oo uu xafiiskiisi ku sugan yahay shaqadiisi si caadiya u wado arrintan waxay u egtahay tii badbaado qaran oo kale inay saaka xabadu qoriga afkiisa ay fudh ka dhacdo waxba kama dhimanayn marka ra-iisul wasaaraha weliba markaas mucaarad iyo dowladdu unbay ahayd hadda waa dowladdii lafteedii bay ka dhex ogan tahay hadda waa dowladdii oo laba garaba oo ciidankii uu kala jabi doono oo maxaanku yidhaahdaa qabaa-iladii muqdisho joogay oo dhaarsan ay joogaan oo kuwa eritariya laga keenay oo maskax farmaajo ku jirto lagu soo shubay asayaasafa warqa uu ku soo shubay iyagana la sheegsheegayo marka khatar saaka ka weyn maba jirtaba aad ba mahadsan tahay ra-iisul wasaaruhu qoraalka madaxweynaha xalay waxaa ku jiray eedo loo jeeday ra-iisul wasaaraha oo ah in uu ku kacay musuqmaasuq iyo weliba ku takrifel hanti danguud hore waxaan ogeen taliyaha ciidamada badda inuu ra-iisul wasaaraha ku eedeeyay in maarata dhul ciidanku leeyahy uu dhisanayo eedeymo noocaas ayaa jira inkastoo annaga aanan xaqiijin karin maxkamaddee soo eedeysana aysan jirin muxuu ra-iisul wasaaruhu kaga jawaabay eedeymahan kasoo baxay horta sargaalkii ciidanka badda haysta ee eedeeyey markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha isla farmaaja xalay xilliga ka qaaday waa la caydhiyey ra-iisul wasaarahana kolba waxba lagu eedeynayay ujeedka loo socdana waa in hawsha socota ee ra-iisul wasaaruhu uu waday ee doorashooyinka la hor istaago isagana xilka laga qaado wada loo maraba tu sharci ah iyo tu sharci daraaba marka intaasi laga yimaado xafiiska ra-iisul wasaaruhu warkii ugu dambeeyey oo aan waxba uusan la hadhin oo sidii mucaaradka uu hadlay yaa hadda kasoo baxay wuxuu yidhi xanaaq badan baa ka muuqdo xitaa mucaaradkii waa ka xag jiraaba wuxuu yidhi warka kasoo baxay madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajomadaweynihiihoremarka sheekada waa dhammaatay meel dambe oo xitaa loogu laabto iyo miis dambe oo laysugu imanayo iyo aqoonsi midna waa dhammaaday yaa dilay mataqaanaa farmaaja xalay soo dilay waayo xilkii buu ka qaaday isagoon waddo sharciyan u marin isaguna inuu yidhaahdo madaxweynihii hore barti waddadii mucaaradku ay marayeen uu mar isagu wax buu daliishaday oo uu ku eedeeyey bal isaga inoo dulmar qoraalkiisa marka wuxuu leeyahay warka kasoo baxay madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo ee khuseeya shaqada ra-iisul wasaaraha iyo iskudaygiisii inuu ciidamo kula wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha waa tallaabooyin baalmarsan dastuurka iyo sharciyada dalka mas-uuliyadda wixii ka dhashana waxaa qaadanaya maxamed cabdullaahi farmaajo xitaa madaxweyne marka dambe laguma darin wuu sii waday ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidii caadiga ahayd u wataa shaqadii maalmeedkiisii waxaana ka go-an inuusan cidna uga haybaysanin gudashada waajibaadka qaran si uu dalka u gaadhsiiyo doorasho horseeda in awoodda lagula kala wareego si nabada meeshaana ugu sarreeya xafiiskaygiina waa la wareegay waana joogaa madaxweynihii horena laynka gadaala ka soo qabsado aad amaadsan tahay waa fariinta iyo jawaabta ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne cabdullahi farmaajo xalay uu sheegay in waxaa weye eedo badan loo jeediyey hawshiina uu gudan waayey lagana wareejiyey xaalku waa cakiran yahay muqdisho marka la fiiriyo dad badan oo muqdisho jooga xitaa waxay leeyihiin annagoo muqdisho joogna yaanan warka hayn waxa muqdisho ka socda waxaa jira dad fara badan oo mas-uuliyiin iyo mucaarad isugu jira oo ka falceliyey warqadii xalay madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha saaka loo diiday in uu galo oo ciidamo badan lasoo hordhoobay bal waxaan aan badnoo eegtaa guradow falcelinta laga sameeyay arrintan ee mucaaradka iyo xubno dowladda ka tirsan ba ay
حوي وفر عليه مزولين أنت مركل جاي مادو أتكست عصام عليه ساعك دكت أو تاعه نم واليبانا بيرتي سوير دي سكيري قارب هسه لكن لقى قرا مزولين تهاتا إنه ساق على إنه كوه معارض كوه بدينهن وحيليهن عن كوب الله وما هسرات يسقوا حويري سعدوا فرماتو رابلو وأفدو بيني هاي حبسي حبسي هالجس ودايو أما الله هون حريستو مركب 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 سجى إنك سو نين مسؤول ياي هادنا قاب ير بليسم بوهالله مركب فيريو ماشر باشي سجى الزوال وكتر سلام فرين ودريا وليه يعني إنك سو ديس وحري هاي حوالي تشوف الآن ما قلنت تشوف ديس تشوف دي رجل وزارة يودي رهارت سعوني كبشك سوداء مع الله ونحرست. أرني كلا قصر كلا وقدر يحوي. شاكو وحوك الشك إسلام توجو صار دعاء. أو حوي لي مركي عرفتي وقرن يتوجي وحاي تريبي وانو دكاني. وأوجبني ها. مركو هذانا عرفتي سي أذكتي وح بدن سي قرتي هذانا وانو دكاني. وحوي وحوي وش كان يسوي وحاس إسلام ما كله. وحوك زوجي بجبي. شاكاد وا اسلانتي دكنيسي غورغيدي ولا غورن يا لا ماركي دمبا لغا دماداي سيدي او غبنيسي ماركا روبلو سيدي ها يي تولكيبا واي غبنيا بوليه وانا لا غورنيا انغا حتا الا ماركا جيفادو ديراي انغانا كووي كا ورغوري اسلانتا دكنيسي يا نانا ولا نايبي ايش غيريس ها ماركا روبلو وا تبتي انا نو شيكيريا وان كا ورغوري اسغنا غورغيزا دليح جيفاديسي اسغنا واي دكنيا انا نو والا دكنينا بوليه marka ninkaas uu dhirgelin buu ku jiraa dagaal buu ku jiraa markii badbaado qaran ay dagaalamayseen waa ninkii furinta hore saadka u qabilsanaaye kolba geel geeniyay hadii aynu uga sii soconay xagaasi Cabdiraxmaan Yuusuf Umar Al Adala wasiir ku xigeenka warbaahinta wuxuu leeyahay waxa socda waxa weeye afganbi la isku dayay in la afganbi dawladda ha afganbi dadban rayisul wasaaruhu wuxuu leeyahay xafiis shaqo iyo dastuur shaqo oo dastuurku u cayimay xafiis iyo shaqo dastuurku u cayimay yuu leeyahay in ciidan sharci darro ah la geeyo si looga hor istaago waxay furaysaa biyo albaab cusub mana shaqeyn doonta insha Allah waafarin adag yadan waafarin adag intaas oo dhan waxa ka sii daray Cabdiraxmaan Cabdi Shakur oo amiya xisbi wada jir oo ha waa ninka ugu hadal calaad waxaan maqal jiray hebel ba markii horeba ula booc loo gutay عبد الرحمن يسوي مركز رافر ما جاء ولا باع وقتوي ودي سي وحمد حقا ير شخص يعني يسوي هيان بعدنا هوشن بعدي درا الدينين بسوا صاري ساكر مركز هوشن بعدي محيش horta ninka waniga ugu caad mucaaradka sirruna marka la yiraahdeen ay dab uga tahay mucaaradnimadu waxa weeye markii la mudaharaaday xabada lagu ciirsanayay magaran waa ragii ugu horeeyay furinta hore is geeyay aad iyo boor kula ha markii la ciirsaday bishilka boor ku yeeshay laakiin markii hore ragii furinta hore is geeyay laakiin ma wuxuna waxa soo socota dadag ma furta miyuud batin waxa soo socdaba hawsha Allah sahlo in Cabdiraxmaan Cabdi Shakur wuxuu leeyahay farmaajo dawladnimo uma turin dastuur ma dhowrin guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan dadka deegaanadan waxba uma hanbaynin xad gudubyadiisu way istaba yaaleen laga soo bilaabay buu yiri weerarkii 17ka December ee xarunta xisbiga wadajir shaqaalahoodii lagu dilay iyo dilkii Ababulla engineer yariiso weerarkii 19kii February lagu qaaday madaxweynayaashii hore iyo rasaastii la dhacay dadkii mudaharaaday dilkii ekraan tahliil iyo maanta oo rayisul wasaarihii madax furasho loo haysto intuba waxba nooma dhowrin madaxweynuhu baaq uu diray marka dambe wuxuu leeyahay farmaanta nin garashale ma nin gar qaata ma nin sharci iyo dastuur iyo akhlaaq le ma waa sidoo kale hadalka u dhigay nacaasiye nin liita ayuu daba dhilif ka dhigtaa oo keligood u raba waa inaan iska qabanna shacab siyaasi oday aqoonyahan haween dhalinyaro iyo ciidan waa in si markii hore waa inaan iska qabana marka horena daba dhilifka iyo calooshi u shaqeystaha isaga ka soo horeeya aynu ku horeyna oo aynu iyaga iska qabana marka dambana xafiiska rayisul wasaaraha roblaayn oo ballan waxa intaas wehelisa in hadda midowgii musharaxiinta dhamaantood ay ku balansan yihiin xafiiska rayisul wasaaraha iyaga iyo ciidamada farabadan la socda marka waa heelamaya dibaha showay barakamalay tagtay adan maadna marka hadda waxa weeye hadalkii marka iyagu waxay ka jawaabeen hadalkii maasalad maraha ayaa oo ninkii xafiiska la guranayay
أكبر قرية. مع كوي لكن يوم هذا الصباح. ساعات. لقى الله يريوا. ساعات كي كلها ما شوكت. ما هاشو وحي مرة يسا ميل بركلي بركملية. عيد أفتي جيس كقبل. جيس كقبل هذا عديد مدو مشرحين تي عيدا كذي بدو هذا غرائب ما حتوي بلا صومالي قريب كسر دكان. إلا هذا وايد معت. أديه. على شيء كي غرغر عينه سيس عضاء أول ركعة مسهوش إنه مقدشوا سيس عضاء بلي وحبنا الحالي. لكن ما روح لقاس وقبط طبع. أديه. ما شوكت نف بحذا مية صلاة عبر. غرغر لو سمرت بكسر بحية حمد بوس عضية وحق للي هي هرسونا ذي ودرت وين بنري لو سمرت. ويجا مركز هو رب لايك عليك عبسين يين يفرم عشانه إيه. إن يجون حاجة نكب اللعبان وصورة قال مركز استجنا موقف إذا سافر كانوا كلاته اللي يهدى أي وحوي داقو دعيبة وحوي خلاف كتشي لن كفضل عليك كيم ذا حوينا يرزقنا حلي جالس يحوى كير في يستيروس كله يا ساق قال أنا هذا أنا مركز تاني كيف يزن يمين نيمك ورت ولي ويجوا جايو هو بكودي ود سيدنا واحد رأيناي مركز يعني حاجة كعورة تنا وصورة قال وما صعدنا إنه إلهي نبضها كديكو لكن مقدشو هذا مال قارقار وحكا قبان كرو إيه مال بال عالم وحكا قبان كرتو إيه مال دبلة سقوس ولا قبان كرا مين نما سببته كرسوني دي لجوه ذا شقينا يواه ريدمت وحبا الله مال ملاي أولي أما معناها لا بد إلى عمك لفيريو مدحونه هذا الكويت يصير رزارة وشقدي كجوجي متكلت وحال ليه هاي هربوا مدحونه كجوجي كمال وزير على رزارة شقدي وح مرقى وورد ما وح يسقى إسكال كل بوه فورا إير مرقى بلقى جي كل وعمري رأو فرتا قال إنتو ربك قاتو قال إنتو لا لفت كيس حلا وحزاق قال مركي قرأك مدحونه ساقري تيه هري حي قدم بيسي إحنا عوائل تيه هري مهارت مالك قدم بيسي مالك وش قيس مين ما هيدنا يا مال لاقن قطان ورقد مدحونه كسب حلا كان كان قطان كان معقول متى أنا سيد وكل نقطة مرقى نعم مدحونه وعيه دم بابا شرب وكوي يسوي يرمى من قبل هذا شيء بي واحد هاي واحد سوسة رقاقة ولا واي حتى مالك كان سلالة ما هو كشركة هذا نكو كله يسوي ير هذا نكو كله يسوي ير هذا نكو كله ويكسب حن حفيز كي رئيس الوزراء ورقدها ويفتح الله قوم قاعد رأي دي بقى مال لابتان مركز رئيس الوزراء إن حلك ويره لو عنك قاضي واحد دم بابا كتر ورسان أديب الله قوم لابتو ما شرتو رئيس الوزراء أنا واقعد أب إنه ويره مدحونه هي هاره إذا أنا واحد دم بابا أديب الله قوم لابتو ما شرتو هل بنسى كل شيء dad ka muqdisho dega iyo maxaan ku yiraahday dawladnimadii Soomaaliyeed ba qofkii masuuliyad ugu weyn ka saaray wuxuu ahaa farmaajo hadii maanta ay muqdisho xabadi ka dhacdo oo raisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ku dagaalamaan oo beeluhuna marka dambe ay soo galaan isaga beel u dagaalanta ma jirtee calooshada shaqeystayaasha uu sheegayo Cabdiraxmaan Cabdi Shakur iyo beeluhu ay is wajahaan oo meeshaasi dagaal uu ka dhaco dawladnimadii sida ay ku burburto masuuliyadda koobad qofka qaadanaya waa farmaajo sida raisul wasaaruhu sheegay sababtoo ah ruuxa laga rabo inuu dalkan doorasho gaarsiiyo ay gaarsiin waayo isagu ahaa ruuxa raisul wasaaraha loo dhawaysan leeyahay oo ku fashilmay wadi waa hadii raisul wasaarihi waxba talaabo horugi waayeen oo wax alaaliyo xariiq alaaliyo xariiq u furaba la xiraba la furayo xageeba wax la geeyay waa hawl gale waxaan arkay hadal yar oo kooban oo aad u xikmad badan oo aad u yiri Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweynuhu wuxuu rabo waa laba arimood inuu iska sii joogo iyo in wuxuu isagu rabo iyo sidoo isagu rabo intii wax loo wado dad isagu rabo loo keeno ma la sidee marka saan tuna soo madaxweynaha horjijira way ku koray isaga maxaa lagu deen way isagu wuu yiraahay hagaajistay maya iyagu way hagaajiyeen iyaga bartan soo gaarsay dawladnimada ku koray wayna ka jeclaayeen kursiga iyagaana waliba deegan waa ka jeclaa isaga ma iyaga deegan u aha jacaylka isaga hadda yar jacayl oo baasha u badan laakiin iyaga deegan u aha hadda xitaa ku dagaalami karaan oo ay muqdisho intay la go'aan ay yiraahdaan war halkaas aanu idin ka talinaynaa wixii soo hadlayo soo hadal wixii noo imanayo noo imaaday dhilaayeen oo ay xidhaan een hawsha iyaga ay ka soo wareeday laakiin ninka garbahaaray iyo baashi ka yimid ee ciidan aan haysan ninka garbahaaray ma ka yimid gaduu ka yimid galmudu ka yimid walaal salaam baa saarnaa taa gabaa way taa galmudu ma dhaxno meel uu ka yimid ba ninka gobolada ka yimid ee muqdisho jooga ee ciidan xamar madaxweynuhu xamar waa heer xamar afka waa laga wada yahay dadna waa yimaadeen dadna way leeyihiin ciidan buu ka heli karaa kama heli karo dadka deegaanka ka hadlayna ninka deegaanka uu uga saameyn badan yahay nin kor ka yimid ee gobolada ka yimid marka kuwii deegaanka ahaabay u suuroobi weeyday in ay ama waxay rabaan keensadaan ama kursiga iska si joogan lacal la nin kor gobolada ka yimid gadi iyo galmudug wuxuu ka yimid aadiyan ma shaqeynaysaa wasaaruhu galmudug ka yeesay haddii loo madaxweynu raaxaan ma reesaro raaxaan ma noqonaysaa wasaaruhu galmudug horwaanin saacado hawiyo oo muqdisho jooga نعم كنا ودلقات بدينين دلقات با انت اللي كسو قارسي هذا يسوي شيء سدان هذا كابتن ما عرفت أكاد عصبي كده عجرت وهجاك وما سيني هاي
مقالة مقدشة عاصمة الصومالية مانتا وحوية وفرنسا وحيد لنا اللوك خير الله كديو وحي ور معلومات يحقق أي كسر كرده حالة عكرا الصومالية أي تاجنت هاي دي بيان الكلام ده دون هادو إبها ودرو أقلاده حكتا سن أنت سيان كسر قبل قبلين تاني كلام دمبل نبت قليو صاحب يلا.